suurad gayrkeen ay nooga masayraan waaye macnaha dadkan haysan muslimiinta kuwaan ahayn ayay suuraddan markay arkaan aad bay u ooyaan jannadan adduunyada ciddaan gelin midda aakhira ma gelayso jannadan adduunyada waxaa ka mid a suuraddan marka waa asal waaye waa jirid weyn suuraddan oo la rabo inaan ku dhegno oo halkaa u fadhiisano muraadyadeennii danteenna waaba nala xaqiijinayaaba insha allahu tacaala suuraddaani boqol jeer baa akhrinaysaa maalinta jumcada taasaad ku helaysaa muraadkaada iyo dantaada cajaa'ib badanaad ka dhaxlaysaa meel kale aadan ka dhaxlayn oo aadan ka helayn insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha barakaysan ee ku xiran channelkeennaani badbaada channel meel kastaa joogtaan baa allaha idin xafido muraadkeennana ha idiin sahlo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu noo hirgeliyo riyooyinkeenna kala duwan waxaan rabaa halka kan in aan idinkula wadaago cashar ama muuqaal fariin qiimo badan noo sida oo ah muraadyadeenna iyo danaha kala duwan aan leenahay suurad ilaahay noogu xaqiijinayo kayd baanu soo qufaynaa kayd in badanoo ka mida dadkeennu aysan ka warqabin oo haddana dhexdeenna yaalla ayaynu isticmaalaynaa kaydaan mar hore jahli uga sugnayn ama aan ilownay ama aan xasuusan ayaan rabnaa inaynu aadno oo aynu soo qaadanno oo aynu isticmaalno insha allahu tacaala kaydadka suuraddaani ku jira wallaahi intaan noolnahay cimrigeenna haddaan ka sheekayno ma ka gaarayno suuraddan waxyaalahay kuu xaqiijinaysa xataa waxaad maskaxdaada ka suuradaysan kartid maaha mustaxiil waxyaalaad u haysatay ayaa hortaada lasoo dhigayaa insha allahu tacaala boqol jeer baa suuraddan akhrinaysaa sirteeda intaana kula wadaagin inta kale muuqaalkaani la wadaag uusan weli gaarin waayo waxaan hubaa bilowgaanba wixii ka dambeeya in aad ka faa'iidi doontido waqtiga halkan ku bixisay aada ku khasaarayn like sii sheergaree commenti qiimo badan iyo maaragtay dhiirigelin oo xataa walaalaha kale dhiirigelinaya nasoo qor oo bimacnaa faa'iido hore iyo waxyaalo ilaahay kuugu gargaaro aad halkan ka heshay badbaada channel su-aalaha walaalo badan ila wadaagayaan haddaan u fariisto qof qof ugu jawaabo waqtigoo dhan baa baaba'aya muuqaaladaanna arki mayno waa naga khasaarayaan marka waxaan jeclaystaa markaan su-aalaha aad u fiirfiiriyo in macnaha hal mawduuc hadday u badan yihiin aan muuqaal ka sameeyo meeshaan qof qof ugu jawaabi lahaa faa'iidadu inay ballaarato bablic ka dhigano ayaan jeclaa marka su-aalaha facebooka xagga bejka ee channelka iyo badbaada channel youtubeka facebookiisa ee asna badbaada channela su-aalaha laygu soo dirayo kuwa whatsappka laygu soo dirayo tiradii ka batay markaan fiiriyo qiyaaso muuqaalo ayaan ka sameynayaa markaan fiiriyo majoritiga su-aaluhu say isu shabahayaan marka halkaasay inta badan ka imaanayaan marka ummad badan waxay rajaynayaan in xaajooyinkooda ilaahay u gudo oo ilaahay muraadkooda u sahlo wallaahi dad badan oo dhallinyaro ah oo maaragtay diintaba markii horeba aqoonsaasa ulahayn ama aan yacni kaba dhaadhacsanayn oo aan dareensanayn in muraadyadooda diinta lagu helayaba ayaa diintii raacay oo aaday oo jeclaaday oo waxay dhaheen wallaahi waxyaala meelo kale ka raadi halkan baba ku jiranilaa umaan noogeyn dhammaan ilaahay ajirkeenna ha koriyo ha badiyo insha allahu tacaala markaan arko qof dhallinyaro ah rag iyo dumar qof weyn oday maamo ilmo yar aan arko oo dhaaya barnaamijtaasaan ku faa'iiday barnaamijtaan la socdaa shucuurtan dareemayo waa mid aada u qiimo badan taasna waxay kasii qayb qaadataa inaan barnaamijta aada u soo badiyo oo aan dhiirigelin ka helo shidaala insha allahu tacaala suuraddaani maalinta jumcada ayaad akhrisanaysaa xaajo kastoo aad leedahay niyadaada ku qabso xaajo aad leedahay maxay doontaa noqoto kuma magacaabayo kuma faahfaahinayo si gaara dantaadu waad leedahay niyadda ku qabso suuraddan saaqadda ilaahay baa looga dalbadaa guurka ilaahay xaggiisaa looga dalbadaa suuraddan sababteeda waa tawasul aan ilaahay u marayno insha allahu tacaala wabtaquu ilayhi alwasiila nasiibka suurad soo jiidaysa waaye xaqiijinaysaa umniyaadkeenna macnaha riyooyinka aan leenahay xaqiijinaysa insha allahu tacaala suurad cajiiba waaye suurad gayrkeen ay nooga masayraan waaye macnaha dadkan haysan muslimiinta kuwaan ahayn ayay suuraddan markay arkaan aad bay u ooyaan suuraddan oo kale maxaan oeli weyn suuraddan kale muxuu ilahay nagu soo dejin waayo wa maca dalika iyadoo haddana anfacayso hadday tubta ilaahay raacaan ay dee soo dhoweynayso xitaa iskada ayagoo muslimiin ahayn bay suuraddan iyo qur-aanka kariimka ku intifaacayaan iyo ducooyinkii adkaarta marka insha allahu tacaala annagoo mu'miniin oo ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ayaa ilaahay wuxuu noo soo dhiibay oo rasuulkiisa maxamed aa noogu soo dhiibay ayaynu noloshaani ku kafeexaynaa ku istiraaxaynaa aakhira ka hor jannadaan adduunyada ciddaan gelin midda aakhira ma gelayso jannadan adduunyada waxaa ka mid a suuraddan suuraddan waxba hadalka ayaa idinku badine waa suuratu lfaatixa
عجائب كذا وبدين سورة الفاتحة صدرت من لم يقرأ بفاتحة الكتاب رسول كلاي وحي يرقف كان كو أخرين سورة الفاتحة صلاة دا فلا صلاة له صلاة ملها سورة كلا لما شيء صلاة دا مركا تكون يسيد سورة كلا حدادا أخرين وفاتحة كو كافتون تي صلاة دا هو قدنتي وعنا هو أنصح لي هذه صلاة جنازة يا هذه سنة يا هذه واجب كلا طيبة لكن هذا فاتح أخرين بقول سورة دا كلو لو أخر سيدي صلاة دا ما أنصحين عجيب كفيري بقرة دان سورة البقرة هذا صلاة دكو أخر ست رقعة دكوبات ير رقعة اللبات ير رقعة الصدعات ير رقعة أفراد وفاتحة دان سو قادن صلاة داري وهباء منثورا واي مركو وأصل واي واتشرد واي سورة دان والربين الكل دقنو وهلك أفر يسنو مرادية ديني دان تين واو نلا حقي جنا يابا إن شاء الله تعالى سورة داني بقول شر باخر نساء ما ننت الجمعة ده لكن كلا قوس قوس معناها بقول كان هل فردكم أخرين يزيد هل مر معنا ما أخرين يزيد والنصيب مركا إذا لفتر كيادو دادكو بقول إنو قفكو أخري وحلقي يابد كان قار اسكيو هسنة إمان تا ديودو مشغولي سيو براهم برشد اسكي قدح جيرو وريرا يو تيكتو اسكا فيرين وقت كباب بيه وحلقي يابين بقول كو عسلاتو لكن واللو كلا قوينية واللو كلا چاند چانين إن شاء الله تعالى صلاة الصبح إن باد أخرين يزا صلاة ظهر إن باد أخرين يزا صلاة عصر إن بداخنيسا صلاة مغرب إن بداخنيسا صلاة عشاء إن بداخنيسا بقول كساسات كسوقة تنتي سوق الآخرنيسا صلاة الصبح وح آخرنيسا كوب يلا باتن شهر فاتح صلاة الصبح كوب يلا باتن شهر آخر سورة الفاتحة صلاة الظهر كنا لبي يلا باتن صلاة عصر كنا صدح يلا باتن صلاة مغرب كنا أفري اللباتن صلاة عشان الطوان شير باخرين سا انت مركا اسكوت دي كولكولاتر غادبا وابغول شير انت مركا اسكوت درتيد وابغول شير الحمد لله ساسا دو آخرين سا شانت الصلاة دو واجب قاعد كوكا لناسا كوبي اللباتن او صبحة لبي اللباتن او دهورة صدح اللباتن او عصرة أفري اللباتن او مغربة طوان شير او عشاء كسو قبا قبيس مالينكي جمعادها صبحي والله بلوضي هبينكي لو كسو قبا قبيس مالينكي دو كفادي حتى رسولك لا يحنو شاكي ساعة دعاء دي دي اللي أتشيبي يمراد كده كترت جمع واها لا شيبا لأن الصبح لقى صلاة صبح لقى صبح بلعبه إلى عشيه بعد خنيس مد بعضها لا شمرك مال أم بدكوها لا شمرك ساعة الجداء إجابة إن شاء الله تعالى كوبي لا باتنكا لبي لا باتنكا صدح لا باتنكا أفر لا باتنكا يا تومن كاتشر مركا عشاء تومن كرميسيد badan taada magacaabanaysa marka ee markaad soo bilowday niyada ku haysay tii aan niyada ku qabsatay markaad soo bilowday baad cishaa markaad 10 ka jeer dhameysid aad magacaabanaysa waxa leeyahay rabbi waxa saar raba shaqo raba irsaaqad baan raba muraad kalaan raba guur baan raba barakaan raba farxad baan raba caruur baan raba يعني استرس الان بام الدنيا بقول نلاشيد اني تعب كان عم سوي بركوبه سفر كوي ميد اكو قولي شنو نقضوا ريوين كي انا هلا رميس رمما الحمد لله كصيحه كفريس ان شاء الله تعالى تاسد كو هليس مراد كذا يدنت هذا عجائب بدنات كدخليسا ميل كلا اذن كدخلين او اذن كهلين ان شاء الله تعالى صوره داني مركه ما اهان ميد عجائبتيدو اير يهين وبلارنت سحابي اللي أرنجي لي علي بن أبي طالب إلهي أكرر للنقضة هنا أمانيه أيها وحا لقوري يا حضل قارن وحي دهان أسوه ماليه وحا إسكال عالم كوينة اللي أرنجي لي حجة الإسلام أبو حامد الغزالي عالم كوينة الزاهد كاها عارف كاها أها من أولياء الله الأتقياء أصنوا هذا الكاس أصقاله والي رادا علي بن أبي طالب والي رادا أدو ماشي دون طبعا نقطة لبدا بدنا أما متكلو عالم وإلهي أدومي سكمي ده متكو دونا بحان نقطة دمان توا أهل خير يا أهل وانا كيك سوا توا بكي كلابا ما شاء الله أيها وحل قوري يا صالح حاسي إنو يري قفك سورة الفاتحة بقول شير أخرية دنتي سواهلا وابا قاريبا روح سورة دان أخرية بقول شير مراد كيسي وأبرحية وأديار إن شاء الله تعالى أدبا وما سنتين الله إذن حفظه هرئو سعود بارك الله فيكم.